ilaahay ka cabsada meer la dilaayo weligay ma arkin ani dadka dilaaya in waa human being maaha in human being bani aadan maba ahaba diiniyan waxa waaye waxa ay ka samaysan yihin dadkaas waxa gubayaan la yaabsanay waan dameer dad masaakiina maato ah raashin loo saaray dameerkiina in la dilo raashinkiina la gubo heerkaasaa muran dowladdana hadal iska dhaafee wax haba yaraatee ku saabsan ee soo saartay male dagaalyahanada al-shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gubeen oo ay dab xoogan qabatsiiyeen gaari dameero raashin waday kuna sii jeeday degmada waajid oo ka tirsan gobolka bakool oo ay horey u godoomiyeen wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 9 dameer ay gubeen xoogaga al-shabaab iyagoo u galay duleedka degmadaasi gaari dameerada la gubay ayaa sidii raashin noocyo kala duwan leh waxa ayna ku socdeen gudaha magaaladaasi ay u gaarsiiyeen raashinkaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta ay ka baxsadeen iyagoo nabad qaba dadkii waday raashinkaasi ka hor intaysan soo gaarin al-shabaab dhinaca kale ciidamada ka tirsan kubo xoogga dalka gaar ahaan qaybta ayaa gurmad u tagay halkaasi iyagoo dagaal la galay kooxda al-shabaab saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo Soomaadigay gaari dameerada la gubay ayaa sheegay in falkaasi kadib ay khasaare gaarsiyeen dagaalamayaasha al-shabaab kadib markii ay kula kulmeen inta u dhaxaysa degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool dhacdadan midugba waxayna in muddo al-shabaab go'doomin ku haysay Waajid iyo deegaanada hoos yimaada iyadoo arrintaasi saameysay dadka shacabka Bakool waxa ay ka mid tahay gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya isla markaana ay ku xugantahay kooxda al-shabaab oo weerarada ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah dalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa iska warqabaan doorasho ma rabaan waa maqash maanta waajid waxa ka dhacay waxa waaye dadkii waa go'doonsiin raashin wax u geeya la waayay diyaaradihiina todobaadyadan ciriiri ay galeen oo daadgureyntaas waxaas ay aajiro dadkii diyaaradaha wax loogu geyn jiray dadku waxay isku dayeen ganacsato inay maxaal ilaahay raashin qaadaan gaari dameero la saaro ilaahay ka cabsa dameer la dilaayo weligay ma arkin ani dadka dilaaya in waa human being maaha in human being bani aadan maba ahaba diiniyan waxa waaye waxa ay ka samaysan yihin dadkaas waxa gubayaan la yaabsanay waan dameer dad masaakiina maato ah raashin loo saaray dameerkiina in la dilo raashinkiina la gubo heerkaasaa muran dowladdana hadal iska dhaafee wax haba yaraatee ku saabsan ee soo saartay male waxa waaye golo wasiiraa dhisan xukuumadaa dhisan baarlamaanaa dhisan xataa qof ka hadla ma arkin waa nasiib darro waay markaa moogi annaga waxa waaye waa nagu soo duulay saan hadda kahor kugu sheego waaye dadkaas dameerada gubay waa nagu soo duuleen gobolladaas waqooyiga ka yimaadeen runtii maxaa la lahaa hadda dowladda naftirkeedaba duulaankay qayb ka tahay waayo xukuumaddan oo hadda madaxweyne ka ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo 4 sana waxa waaye fadhi ku dirar waay difaacaysa ga jirta dadkaasna waa la haystaa waa gobolada koonfureed 6 gobolaa la haystaa haba yaraatee wax fiiri waxaa ka mid a waajidaa ka mid a rabdhuur waaba la sabray dadkooda waa ka soo wada tageen oo Xuduray wada yimaadeen Xuduraa ka mid a Tiyeglo waa ka mid a Qasax dheeraa ka mid a waxa waaye deegaanadaas dhan baayo Bakool deegaan u gudbaayo male 30 kilomitra diyaarad loo raacaa mucjisada jirta oo meelaha ay joogaan ciidamada militariga iyo amisomta aa la tagooya markaan waxa waaye hooyada maanta ilmaha haysato wallaahi aniga waajid waa ka shaqayn jiray telefoona maalin walba waxaa telefoon loo soo diraa dadku waa iska cabanayan waxay cunaan male haddaad lacag u shubtay lacagtii waa haystaan xataa waxay ku gadanayaan male wixii hadda la isku taraagaray dad baa waxay sameeyeen inay habeennimo soo geliyaan raashinkii waa la gubay raashinkii waxaa lagu wareegsanyahay waaba lagu wareegsanyahay inaysan cunto u gelin dadkaas ugu yaraan waa 70,000 100,000 oo qof oo baahan ah meesha jooga deegaanka aad baad u mahadsan tahay arrintaasi waan ka gudbi doonaa balse su-aasha ugu dambeysa aan kaa weydiinayaa waxay tahay in ka xildhibaan ahaan oo golaha shacabka ku jira ee deegaanadaas ka soo jeeda marka laga soo tagay in dhalayshaasi aada u jeedinaysaan xukuumadda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ma jiraan kulamo kale oo arrintaasi aad ku doonaysaan in aad cabashada iyo dhibaatada markaasi deegaanada ka jirta in aad u gudbisaan ka hor intaanada eedeen fiiri annaga wax badanaan dowladdan eedeynay dowladda hadda waxba ma karamna annaga hadda waa maqlaysa maxaa la abaar ka dhacday Jubaland moogi interestka meesha ku jiro Soomaali waxa waa inay wada sinaataa fiican abaar bay waa ka jirtaa meeshaas biila'aana ka jirta gobolkaas Bakool waa sida maxaa la lahay afmadow iyo dhulkaas oo kale waa maaha dadka maxaa la lahay dhaqaalaha waddanka annaga canshuuraan bixinaa dadkeena canshuuray bixi dadka ugu badan oo ganacsiga canshuuraha bixi baqaaraha anaga waa dowladda lacagteena xataa inay noo soo celiso waa dowladda ani hadda waa arrinteeda dhan waa ka baxay waa isku tashanoynaa runtaan kuu sheegaa wax dowladda dhahay haba yaraatee ma jiro intuu hadda xukunka qabsaday xataa dhegeyso wax gooniya oo jubbaland la siiyay ma ha waa maqlaysa ra-iisul wasaaraha inuu maanta ka hadlay
فدي مش وزير كي مالية اللو يري وده نقاله خصم يعني محل ساعده صار صعده عن قدرينا وده مش إن لو جرم ده واي واي وهو جرم واي باي بقول جدو وهو جرم واي محيطه إلا لوكاس إلا ساكو محل هاي لوكاس ده كده جلب أو قاضون صن أنا حبي راته وحبي هيسن عنا هيسن أو لبعت هيسن معلوم والبابا تهشين كي جاري دمارد اللجودي محل هاد دماركين اللي دلعي محل والجوبي يابا تهشين كنا اللجوبي أنا سيف دروا محل فيز الوزارة مو في وياي محل لهاي حد تاسعة وحكسي درن ده حد كبر بركة عاي محل لهاي قبر هذا اللي حساك ورقبتي يا بركة هنا كصعد وحواي دلال إنه كله على جيابا أهل السنة محل لهاي دولدي عيدنا أبابوليسا ده كم شيء كود دفاع لها حالة هذا وحالة تاجين هاي إن ده كان لبده باديو أبارات جرو لباتوين جرو وحواي حبي راتي وحت الله بقى قال يسمعني waxaa aad baad u mahadsantahay waxaan eegi doonaa arimahaas markaan ka soo tagno anagu aad kaaga mahadcelinayna booqashadaada inoogu timid telefishinka Soomaali Keba waxa la socotaa in dalka doorasho uu ku jiro isla markaana waqtigu is gurayo welina hubanti la'aan dhanka waqtiga doorashada xilliga ay soo dhamaaneyso markaasii aan wali si rasmi ah aan loo ogeyn maxay kula tahay doorashada waa ay u socodlaadaa yeesata cida ka kaabisay hore socodka doorashada oo aad ogtahay in aqalka sare 24 مدة وسعودي. وحكومة ورئيس الوزراء كي أسأل الله حل ساري رنتي وحاليابلة كنتن أفر حب نوض أقل كسرة هل سنة على هستا محاوم ليلة لو بقول إطلبات إشنسا أو قف أو لو بقول إطلبات إشنسا قف وحل بعنا ذا برلمان كله ربع إن دور شد أي سوقلان حق هذا نسب دور سنة أفر سنة كله يصير هذا وقت تلاقي الله وقت تلاقي الله وهالشيء أي كل شيء يوم يعني هذا دتك حيلين وإزدقالسين dowladdi madaxweynaha waxa isdagaalsan isdiidaayo amarka kala duwan ay soo saarayaan waxa waa qowda maqashi waxna u qabanay waa heshiis waay hadda kor waa tuu dhahay dadka maxaa la lahayd meesha isku dagaalamooga moog laakiin meesha lagu heshiyay moog meesha isku dagaalay ogihiin aniga meeshaas waa baaritaan ku sameeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa iska warqabaan doorasho ma rabaan runtii maamul goboleedada qaar waraban doorasho inay qabtaan ani waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedada inaysan dadkan u soo leexanin doorashadii ay qabtaan si wadankan baabaas qaxootigan barakacan gaajadan dagaaladan soco si wax loogu qabto umada in la badbaadiyo la rabaa aniga heshiis ay ku yihiin in extension badan la sameeyo maalin maalinta ka sii dambeeyso maalin dambe wuxuu dhahay waxaan ku qabanayaa gudiga doorashada waxay dhahayaan doorashada ugu horeysa waxaan ku qabanaynaa koonfur galbeed maamul koonfur galbeed mas'uuliyadeedu waa diyaar garoobeed ra'iisul wasaaraha hadda wuxuu yiri waxaan ku hormareynaa gobolada Soomaaliland ayaan qabanaynaa gobolka Banaadir lagu qabanaa doorashadii ugu horeysay xilbanaanada waxa way gobolada Waqooyiyan qabanaynaa gudoonkii doorashada iyo ra'iisul wasaarihiiba kala af waan markan waa ku talagal loogu talagalay waan qaar waxay leeyihiin maamul goboleedada qaar kood Jubaland wuxuu rabaa hal meel in lagu qabto qorshaan wuxuu ahaa in laba meel lagu qabto Hirshabeelle saasoo kale galmudug dagaal ayaa ka socda Koonfur Galbeed waa maamulka kaliya hadda u taagan waa inuu qabto asoo qaban raba haddii waxa la dhahay waxa laga hormarsiinaa Soomaaliland Soomaaliland dadka ka soo jeedo oo la rabo in xilmaanada loo qabtana barnaamijkooda faan oo la farkama qabno waa qowda maqashi waxa way dadka shacabki iyo waxa way barnaamij waxa jira oo heshiis ah runtii waa ku talagal loogu talagalay way meeshan wax doorasho ka soo socdo ma arkayn laakiin waxaan u soo jeedina shanta maamul goboleed inay doorashada bilaabaan awood ay u leeyihiin waa bilaabi karaan wixii lagu heshiiyay heshiiskii ahaa inay labadii maamul goboleed ay ku qabtaan doorashadii si sax ah u dhacday ayagana qaar ka mid ah diwaan daabi wadaan.